shashada hala garaaco niyo horta een doodayn nagu hayna een suuraa isin barta ila hada doodu nagu socota een dad macna la runtii atiino suuraa isin baa doodaysan laakiin laba arrin baa iskeera ilaaliya marka hadii qolada maamulka cusub dhisanaysan waxa laga doonayaa inay een inay tawaduc badan muujiso is dhul dhigaan suuraa isin baa loo hadla mar walba marwalood hadlayso si wanaagsan baa loo hadlaa haddii meesha macallaga daawanayo dad kale ku daawanayaan mar walba si loojiga loo hadlaa oo macnaha command macnaha amar amar loo bixiyo waa science it's command waa amar in khaatuma la aqoonsada ma amar ba ma qasab ba wax qasab oo ilaa haddii la sameyn waayo arrimaha noocaas oo kale command kuma wanaagsana waxa ka wanaagsan it request waxaan codsanaynaa dawladda federaalku inay khaatumo hawleheeda inta dhiman u dhameyso maadaama dawladdu la dhisay saasa yar wanaagsan qolada xagga kale ka doodaysa laftooduna een ilaa caa waxaan maqlaynaa Puntland ba khaatumo ku dhagan aruma garanay phenomenon waxa sheekada waxa TikTok keenay ma garanayo ilaa hadda waan fahmi lahayn ragii horena qaar ba ka hadliyo lahaa ee maamul ee hawiye afar bay helayaan daaro saddex bay helayaan macnaha maamulkani een deereer kale ayaa maamul kale helay oo awoodi badana maamul goboleedkan waxa isku jaanay reer ba reerku ka maamul goboleed badan yahay ayuu xagga awooda madaxweynenimada uga dhow yahay marka New Jambaladan inta laga yimaado dooda aynu si wanaagsan ugu soconno iyo reerahan wax laga dhex raadinayna anuu dood kuma jirtaan umaleynayaa anuu san aaminsanahay reeraha in wax laga dhex raadiyo there is no any debate wax doodi kuma jirta meeshaas laakiin doodo sideeda waa lagu waa in la face gareeyo doodo saxda oo la face gareeyo arwo sanad aan misane doodo hal face gareeyo caawu dhan Puntland baa diidan ee hadana in qolo kale oo hawiye aba Jubala ee khaatumo lagu daraya walba hirsi baa wax noocaas oo badan baa jira ku haday doona jira laakiin waa mustaqbalka Soomaa aynu ka hadalno haadirka waxa imi ka gacanta on hand waxa gacanta lagu hayo laakiin prediction future on hadii laga hadlo nobody knows what will happen in the future only Allah knows what will happen in the future ilaahum baa waxa bari dhacayso ma fala ta'lam nafsu bi ayyi ardin tamut wama ta'lam nafsu ma taksub qaddan ilaahi baa saqran kulli nafsu lama garanayso waxa bari helayso ama waxa marka waxa soo celinaya kulli caawiska weekend oo magaran saay waxa weeye oo indoodayna dooda rag hal yar bisleeyo oo amarradan badan iyo waa ka dood adag ahayo doodaha si aqliyeysan oo request oo codsi oo kala loo dhigo khaatumo waa roogahay waa dawladda ka maamul goboleed magaran saay la dhisay waa taageersanahay 100% wallahi laakiin waxa loo baahay in diblomaatig weyn wuxuu khaatumo in diblomaatig weyn wax lagu raadiyo la doonay Xasan Sheekh lifti shaadu diiday siyaasadu marba istiiday laakiin ninku halka aad iska fahmaysan baa laga hadlaa meelaha aan iska fahmin laga hadlaa laakiin maamulka hadduu qaar yiraahdaan waa qasab in wax la siiyo waa qasab hadii kale in waxa ku qosolay fataqa nimba u guley een baa mandabka iyo Swiss kanalka iyo halkaas aan xirnaa moofti waxa fiction weyn arintaas oo sorry marka waxa soo celinaya anuu doodaha qaar badan oo aan garanaya jira in diplomatic way horta siyaasadu isa gambling maxaa siyaasadu waa khamar loo raadaa khamar siyaasadu waa khamar maxaa loo raadaa siyaasadu hal definition bay leedahay macnaha hal tacriif oo lagu gartay leedahay asiyaasatu hiya fannu idaaratu alhayaa siyaasadu waa nooc asumug haddii siyaasadu wax ka dhigatay ama kursooyinka international relationship ka haddii wax ka dhigatay asiyaasatu hiya fannu idaaratu alhayaa waa basida loo noolaadaba quraanka ku caawal fadlan isoo qori quraan badan ma jeedey raalahaada way wixii ka fataro wana ogolahay laakiin niyo u deeyay in doodaha yar bislayno nubut yaa wax badan laga dhex raadinino innaga lafteen yaana loyno arkin dadka qaar baa u muuqanaya Puntland
يخاتمه إلى سايستا ضد بساو دقي باشو حكم بام ديدنو نيوكو سوكن با دقالك كل شيء رأي واحد نضن سمعني مركز إذا كلفتي إنه جوابا مركز جوابا بحنا إنسان هكوس يدير عننا توبي جن وضعنا توبي هلا وضو دي خاتمه يدين كنا حوالي سيرة دشية وا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بارك فاس ما قوة دم فاس لا سلام كندا هذا كان شيء هذا كان شيء السلام عليكم نيو ودك السنة لو كل أنا أرتا أقول يهم بنا هذا من قصر مدينة شجاع وروا عادي ما يبغى صارت مولده مولده ما يبغى صار هذا من قصر والله يا موجود معناها أنا جيبه وحصل متى قالنا نيو صدي الجغرا في قد كتير أولي بقى أنا أولي وحصل قد كتير شرعي راب مارتين لو حيرك بره وان كتير وحن كتير أنا مستري تفلو والله وان كتير كورس كان وح كلون كتير وحن كهلا واقول أنا معناها وحياه الله يا قوم بدي ويشرتا ودارو قويها الصومالية ضمن مي لكن meelaha qaar bar aqoon u leh administrative law ga iyo martin law xeerka badaha qaana nimba wax ku leey badaasan xirana waxa soo kale weeyay inaad gacanta mawlido mawlid inaad hadalka sidaan u waday waadan ifahmin aan ku fahansii horta waa abwaanka waa soo laabtay wallahi bay inaad dad waa ku dhisay ulajeedka horta aan u socday hadaan fahmin baan hadalka ka dhigayna daynaar gacal mawlido سيدي نيوغنا هي قاعد قاعد كعب ميت هذي قناع سنغطي هذي دلو نغطة وميل آدي آدي مهيمة وحن كقولي صول سناد إيا عين بأولوشيت كيغو أها أو قاعد كعب ميت كرد لغن وبريشك الصومالي اسكو حرباني دي هل كان شوغان غوصانا يا هدان صومالي ولا اللي موحوكا قوهي وشيت كيغو نارساسو أها إيو ما سعضو إنا قاعد قاعد كعب ميت صاحي دو وحن قويدي هورتا قاعد كعب horta inaad waxa jira biyaha caalamiga ma maqashay biyaha caalamiga biyaha qaarna ee sharciyan martin lowga bal inaad koros ka google gareemika oo se martin lowdi martin low waa heerka badaha iyo kala xadinta biyaha waxaad ka hadlaysaa rabad dibe de magrasay doodada waxa ku saabsantay marka leeday gacanka cadneed baan xirnaya waxa jira biyo caalamiga oo aan cidba lahayn lahayn ba jira soo moogid badda meelaha caalamiga oo international baan magrasay waxaana waa local adiga badas Twitter space ka doodaha dibeedada waaweynaha qoyaanka ay joogan ayaa ka hadli karta mustaqbalka marka waxa run karta gacanka cadmeen baan soo xiranaya war Soomaaliya jeebte Mareykan baan gacanka cadmeen xiri kareenyo ma garatay waa international ma garansay si ama international Martin waa caalami meeshaas baab mandabka Suez kanalka gacanka cadmeed shaqo ku bilahay si deynar gal doota waxa uu yar degdegsan waxa rabaa inaan dhowr kulmo isticmaalo قبل مود قال دينا ذا رواي أنا ذكر رواي إنك أقول لك دينا ذكر ها صح مركو رأي المعمول خاطمة ديسن أقول سيسا أرتوا حاجة روح قفل بوحبة واجب كوا هذا واجب كوك سعر المورد هن أذى قبان كر أنا كي سعر أنا قبان كر قفل قف واجب سما قبان كر لكن أنا كي قال هذا كي قبان وإذا أذى كوا أدنى aan ka yarum qabanaya kayga aan maamul khatoo wadar wa maamul dhisanayna dhamaystiray sidisa kale aan hadr hasan sheekh wuxuu fudiyaa هذا حصل شخص سقى وجبات كسرة أمر وياه، and ما ممكن وانا سكوف لين يا وحنا نغني صا، and إن أنتي ده and أذكر أي كرسي كبدله يسوع حصل شيخ، لين ياي، صح، and أما أود النقطة ما دخلها النقطة.
هدي Soomaaliyeed hadduu isagu waxyaabo kale xuquuqanayo doonayo inuu miiska soo saarto ee waa haddii aad baysan ma aragtay qaatumo baysan la iimaan qaatumo baysan hor dhigin buu sharci garaysan karaa maamul soo dhijisan karaa oo maamulan karaa waa shaabada isaga haya sax ee waxyaabo la iimaan kara way tahay oo uu sameyn kara waa wax ay tahay qaatumo aan miiska ba saarnayn uu la iimaan karaa oo uu diciirsan karaa oo een oo farsamayn kara marka een taasina taa weey qodobka kale aan ku laabanayo waxa weey Puntland kala degana degobalada SSC